magacaygu waa xamdi cabdullaahi kaboole waxaan ku dhashay gobolka galgaduud gaar ahaan magaalada gurceel waxaan ka soo hayaama anigoo aad u daayar anigoo soo aaday caasimada ummadda soomaaliyeed ee xamar halkaasoo aan ka bilaabay waxbarashadeeda diini iyo maadiba waxaan heerkii iskoolka baxay sanadu markeeda 16 ilaa 17 waxaan 17 dhammaadkeeda bilaabay jaamacad 2020 oo hadda ay ku jirnaa rajeynayna ii soo gabagabowdo buug isdhexgalka bulshada waxaan qorisiisa bilaabay sanada markeed 2019 inkastoo fikradiisa ay mar hore igu jirta laakiin waxaan riyada marka ku riyoonaya ka dhabay qalanka u qaaday sanadaas ayad wuxuuna soo baxay 2020 wuxuu bandhigiisii koowaad ama daahfurkiisii koowaad ka dhacay caasimada ummadda soomaaliyeed ee xamar wuxuuna ka dhacay tiyaatarka qaranka lagu qabtay bandhigiisii taariikhdu markay ahayd 31/08/2020 maalin isniina maadaama uu ciwaankiisu yahay isdhexgal bulsho keliya isdhexgal bulsho kama hadlaayo oo wuxuu koobayaa ciwaano badan sida bulsho kasto dunidan joogto waxaa jira waxyaalaha loo ilaaliyo oo haddii ay in ka mid a ay ka baxdo burbur u keenaya waxaa ka mid a waxyaalahaaseeto rukumidaas asiga bulshada leeda waxaa ka mid a diinta kaleeto afka dhaqanka iyo dhaqaalaha wada dhalashada wuxuu si gooniya u falanqaynaya amba kaga hadlayaa bulshada iyo awooddeeda runtii horta bulshada markaan bandhigiisii maadaama uu ahaa bisha 8-aad xamarna lagu soo bandhigay haddartana aan joogo kismaayo ah gobolka ugu horreeya oo aan bandhiga buuga ku daafuray runtii falcelinta intaan anigu falcelinta ka helaayay oo ah in isoo falceliya buuga akhristayaasha wax aad wanaagsan baa kala kulmay iyagoo aan ka helaayo dhiirigelin iyo in midkan mid xigo oo kaleeto aan soo qoro arrimo kaleeto bulshada ka hadlayo oo aan buug kaleeto bulshada ka hadlayo aniga qorshe ahaan waxaa ii xigo in aan cilmigayga ama maskaxda waxa iigu jiro aan wax ku bedelo aan noqdo qof maskaxdiisa wax ku bedelo maadaama aan ahay arday 12 sano wax soo baranayay dalkiisana weli aan ka bixin oo dalkiisa ku baranayay bulshada hadda aan ku dhex noola maadaama muwaadin aan ahay ejka hadda aan joogadan isku suuray anigu gacanteeda yani kuma samata bixin karo amba dhaqaan aan leeyahy wax uguma tari karo laakiin aqoon ama maskax toojin anigu aan leeyahay waxaan ogahay inaan wax ku bedelaa waana ku rajo weyna insha allahu tacaala ma noqon doono buugaan buuggii kowaad aan soo saaro amba aan qoro mana noqon doono buuggii u dambeeyey laakiin insha allahu tacaala waxaan rajaynaa hadduu ilaahay cimbuusiiyo in aan kan iyo kuwo kale taba aan qori doono bulshadana anfici doonaan anaga horta waxaan ugula dacaadeeya ma aha waxaan ugula dacaadeeya ma ahan bulshada soomaalida bulsho wax akhriso markaad mararka qaar aa fiirsana waxay noqon kartaa wax saxa laakiin yaynu noqon keliya dad cilmigii keliya akhrista amba dhegaysta amba yaqaana maxaallahay ay noqono wixii markaa akhristo ama aqoon u leedahay in aad si ficil ahaana u samayso bulshadiisina si isxilqaana ugu shaqeeyo sababtoo ah soomaalidu dad aad u aqoon badan waaye dad aad u firfircoon waaye laakiin aqoonteennu badi waa la dhimanaa anagoo uurka inoogu jirto marka hadduu qofku isku xilqaamo inuu wax qoroo kaleeto inkastoo dhallinyartu ayantan ama sanadahan dambaba sawacan u qorayaan habqoraalkooda buugtooda waxaan u mooda inaan burburkii dib kaga soo noqohayno dhallinyarta ku mashquulayaan inay wax qoraan adduunkan waxaa lagu kala hormara waa akhris iyo qoraal marka akhriska iyo qoraalka wuxuu faa'iido u leeyahay dhihi karaa mar waa afkoodii oo noolaynayaan qeybu ka qaadanaya inuu afka hooye wax lagu qoro maadaama buugta af soomaali lagu qoraayo ummaddana meesha laga bedelo ma aha marka la bedelaayo in wax kaleeto loo marayan ba ayaka dhan maskaxda laga bedeleen waxaa laga bedelo waa afkooda iyo dhaqanka iyo diinta iyo wixii lamida iyo dhallinyaradoo kale mahadcelinayaa dhammaan akhristayaasha buugeyga akhriyey falcelintana ila soo wadaagay kuwa waqtigooda u saamixi waa inay falcelinta ila soo wadaagaan aadan laakiin buugeyga akhriyey dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin.